Nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri iqra al-Qur'an, wardadow Qur'aanka aqriya. Haddaba haddaan Qur'aanka aqrinno maxaan helaynaa? Sideena Qur'aanka loo aqriyaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago xadiid aad u qiimo badan, aad u faa'iido badan, ka sheekeynaya qur'aanka iyo fadligiisa. Qofka qur'aanka aqriya adduunka ku aqriyo muxuu helaa? Qur'aanka goormaa la aqriyaa? Sideena loo aqriyaa? An abi umaamat albaahili radiallahu anhu qaala qaala rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam biabi huwa ummi ku salli nebi magaciisa markaa maqashid. Nebiga sallallahu alayhi wasalam wuxuu yidhi iqra'u lqur'aan, wardadow qur'aanka aqriya. فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه أما شفيعا لصاحبه. رسولك حير والقرآن كأقرية قرآن كهداء أقرسان قرآن كآخر وحو إمانا أسيقو الشفيع دلبا يقفكي أقرنجري أما ذاتكي أقرنجري. حديث كان وحاوري الإمام الجليل إمام مسلم رحمه الله تعالى. ولا ليا القرآن كإن لا أقري فضائل بدنا كجرت قرآن وكلام الله هذا الكإلهي خالق جوايا الله كو أبوري هذا الكي سوا الله يقول هذا المركا قرآن كأقري نيسد وحان سمي وحان هسمين وحان خير كوتهي وحان شر كوتهي دتك هرساني سمين ولوها لاجين دتك وناكسن ساني سمين وكبد باذين intaas iyo in ka badana qur'aanka ku jirto. qur'aanka in la aqriyo marka fadaa'il badan u leh. bal nebiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri laa aqulu alif laam miim xarf. alif laam miim hal xaraf waa madhaha yiri alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf, waa saddex xaraf oo soddon ajir aa kuhelaysa. cajiib, waa shayga keliya adoo macnihiisa aqoonin aqrintiisa aa ajir ku helaysa. alif laam miim bis haddaad tiraahid soddon ajir ayaa helaysa ka waran qof qur'aanka dhameeya maalintii. dadka qur'aanka aqrinaya laba mid ka mid ah waaye qof qatar ku ah oo macalin ku ah, kaas waxaa waaye maca alkiraami safarati albarah waaye malaa'igtuu la leebel yahay, nin qur'aanka ku raaxaysanayo, cod macaan la si fiican u yaqaana qur'aanka markuu aqrinayo, sax u aqrinayo, kaas dadkaas waaye. laakiin dadka dhan saas maahle, maxaa la sameyna? qofka qur'aanka dhib ku yahayna ka waran, kaasna laba ajir uu leeyahay. allaahu akbar, laba ajir. ajirkuu qur'aanka ku aqrinayay iyo ajirkuu dhibka ku ahaayo naftiisa ku adkeynayay ayuu hela laba ajir. inaa heshid ama malaa'igta inaa la level noqotid ayaa markaasta helaysaa haddaa qur'aanka aqrisid. dadka qur'aanka aqristo jecel allaha nagu daro. qofkii qur'aanka aqri waayay ka waran asigana dhibkiisa jirto. aakhara markii la gaaro qur'aanka dadna wuu u doodaa, dadna wuu ku dhagaa. wuxuu yihi ilaahayow hibal ima aqrinin yaa rabbi ina qowmi takhaduu hada alqur'aana mahjuura. aayaddaas muu ku aqrisa qur'aanka ilaahay? qofkii qur'aanka ka hijroodo oo aan aqrinin aakhara dhibuu ku jiraa. qofkii aqriyane liibaan iyo meel saruu ku jiraa, adduunya wuu ku liibaanaa, dadka asaa ka sarreeyo. qabriga ilaahay wuu ugu waasicnaa. aakhara markii la gaara dadka u sarreeya waa. jannada markii la gaara asiga ma ahane waalidkiisa xataa la karaamayna. qur'aanka ha la barto, ha lagu dadaalo, hana la xifdiyo, khayr allah idin siiya. tayib, qofkii qur'aanka aan xifdin karin ama aan wada aqrin karin wax kaluu samaynaya maa jirta? mise qur'aanka inuu xifdiyo kulligiisa 104 soddonka jus, mise xal kalaa jiro, mise wax kaluu samayn karaa? jawaabtida hadaaratiina ogaatidna xalaqada soo socoto ii ku dhaafin, khayr allaha ku siiye. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. ilaahay subxaanah watacaala waxaa noo weydiinaa jannat alfirdows inuu nagu kulmiyo, dadku qur'aanka u doodaayo u shafeeca qaadaayo inuu ilaahay nagu dara. aamiin dhaha, bakhiil ha noqonina. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. ka faa'iidayso ku camal fal walaalaha kalena usii gudbi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.